si fiican hadda ku maqlaa. Raada codka ixraar hala marka hore kusoo dhow Soomaali Dar TV marka horeysa talahaw ee aad iyo aad wax ma inaas maqlo weynay cod farsamada xagga farsamada ayaa jirtay raalaada boqolkiiba boqol codka ayaa kama marka horeysa kale kusoo dhow Soomaali Dar TV caawa barnaamijkeena falqeynna kusoo dhow Soomaali Dar TV marka horeysa. Aad iyo aad baad umahadsantahay Axmed iyo Soomaali Wadane TV waa Soomaali wax badan ka qabta arrimaha Soomaaliya aan ku amaani karno dadaalada uu u shida Soomaaliya. Aad iyo aadan kaaga mahadcelina brother, aad iyo aadan kaaga mahadcelina sida Soomaalinimada leh ee wadanida leh ood barnaamijka qayb uga tahay. Kalay waxaan rabnaa bal markaan inaan sida dhalaan dhirino arrin aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed kusoo noqotay, taasoo ah dhacdadii murugada badneed ee ka dhacday magaalada Muqdisho magaalada Dhuusmareeb waa qodobkeena koowaad. Dhacdada Dhuusmareeb agaarka Dhuusmareeb dhacdadaasi waxay waa markii horeysay saraakiil Soomaaliyeed ay si xaalad aan hubantila'aan cid ka dambeysay ilaa hadda baaritaankii socdo. Dhacdadaasu war markii hore maxaa ka dhalay sidee ku timid maxaa la malayn karaa yaa geysan kara yaa qayb ka qaatay adigu maasan. Anigu aad iyo aad u mahadsan tahay xaaladahaasi waxaa la dhihi karaa waa arrin foolxumo oon marka hore aan ugu tacsideynayno ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee meeshaas lagu laayay oo bilaa sharciga lagu laayay, laakiin annagu waxaan aaminsannahay ilaa iyo hadda cid lagu tuhmi karaa ma ciddaas baa dishi oo la dhihi kara meeshii ma jirto. Dalka inta badan deegaanadaasi waxaa awood iyo ciidan ku haysta oo Al-Shabaab oo dagaal la dhexeeya dowladda. Waxaa jiro dad doonayo inay labada beelood oo walaalaha oo meesha isla degan ay doonayo inay qas ka dhex abuuraan iyo colaad sokeeye. Marka ilaa iyo hadda qof tuhun unbaa jiro maahan, ilaa iyo hadda qof la dhihi karo barnaamijkaasu ka dambeeyey ma jirto, waayo caddeyn baa loo baahan yahay. Dadkan ilaa iyo hadda cid loo qabto ma jirto, baaritaanka baa iska socda iyo shaki ah. Marka arrintii dad badan baa aniga aan ku tuhmayaa sida dadka baraha bulshada dhiilada colaadeed ka abuuro bulshada sidin yar Maxamed Cali lahay oo kale oo adeegsanaya laba kaara ah oo isku diraya oo bulshada Soomaaliyeed oo isku diraya oo dadka deegaanka buunbuuninayo inay colaad ka dhacdo oo layslaayo. Marka dadka noocaas oo kale ah in wax laga qabto bulshada oo ka qabato, waayo colaad Soomaaliya way kasoo daashay. Colaad hadda Soomaaliya uma noqon soddon sana ayaan dalkan la burburiyey oo dagaal iyo qabiil iyo xaafad kasto nin hogaamiye kooxeed u xirneed. Maantana tii oo kale Soomaaliya ma u doonayna, laakiin saansaanteeda ayaa muuqata. Marka dadka baraha bulshada oo taageerayaasha u ah farmaajo, waxaan leenahay ummadda colaad uma baahna colaadi ka daaya ha hurnina. Waxaa laga yaabaa iyagaba qayb inay ka yihiin ay lacag ku bixiyeen micnaha in dadkaas laayo si micnaha ay taageero caalami u helaan Itoobiyaanka ay u dhahaan usoo gal wadankiiyo kaale xaaladiisa ammaansan waayo ciidamadii baa la laayay. Marka taa waa arrimo badan iyo qiyaas badan oo laqa shabaab oo awood leh, marka lama sheegi karo ilaa hadda caddeynna lama hayo. Laakiin kalay dadka baraha bulshada aad hadda tilmaantay sow dadka ugu horreeya ee dhibaatada iyada lagu eedayn karo ama ay sababteeda noqon karo lama dhihi karo, maxaa waaye iyagu waxaan arkaynaa in iyagu laftooda bumbuunaya dhibaatadii in dadka Soomaali la iskoor keenayo. Waa qasab sidaa la socota Rwanda, Burundi, dagaaladii ka dhacay waxaad ogtahay ilaa iyo hadda dad badan inay dembiga ay kusoo ogo la dacweeyey. Dadkii idaacadaha ka dhihi jiray dagaalka hala badiyo, dadka hala laayo, saan hala yeelo. Marka qayb bay ka noqonayaan baraha bulshada dadka ka qaylinaya colaadda abuurayo, qayb waxay ka noqonayaan micnaha dadka dembiilayaasha oo dembi dalka ka galay. Sababtoo ah haddaad xaabada shidid iyo haddii dabka lagu qabto waa isku dembi, maadaama adiga iga aqoon badan tahay oo baaris leedaad boliis aad jirto ilaa darajadaada korneyl kusoo gaarto aqoon u leedahay, waa isku dembi. Aniga haddaan nin tuuga la socdo oo qof dilo, anigu dembigu waa la leeyahay oo waxa waaye tuugii iyo tuug qariskii aan isla nahay. Marka dadka buunbuuninayo sida sharciga uu qabo dembiilayaal waayo, weli maxkamadaha wadamada ay joogaan ayaa lagu soo oogi karaa oo lagu oogi karaa, waayo qof hurinayo oo ku dhahaya isla marka hebel baa qabiil baa galayo rezariya lacag ku bixiyo cabdiramaan cabdishakuur asaan yeelo wixiina soo habsan. Marka taa waxaa la dhihi karaa abaabul ayaga ka dambeeyeen ay doonayaan nimankan oo musharaxiinta oo dalka badbaadinayo in ay macnaha ay u tusaan caalamka dad qaswadayaala. Marka
waxyaalo badan ayaa waxaa loo sameeyaa si loogu gaaro macnaha danaha laga leeyahay. Marka ayaga xataa qayb bay ka yihiin in tuunka xataa uu soo gelaya inay wax ka abaabuleen qorshaha ciidanka saraakiisha lagu leeyahay. Ma la dhigi karaa xiriir la leedahay 17-kii December dad lagu xasuuqay magaalada Muqdisho? Arrintaas ma la dhigi karaa xiriir ayay laan kartaa? Wallaahi waa iska tuhun oo lama dhihi karo, waayo dadka ayagaba ciidan qaran bay ahaayeen, waa lagu soo duulay, waa la xasuuqay, si sharciga Islaamka iyo diinta ka baxsan baa loo duugay. Marka lama dhihi karo, waana la dhihi karaa, sababtoo ah waxaan loo dhihi karin ilaa hadda lama hayo qof caddeyn ah, ama laamaha booliiska ama laamaha amniga. Marka qofkuna wax caddeyn ah soo haynin, kama hadli karo arrimaha dembiile, ama qof dembi kuma ogi karo, maadaama adi baaris iyo wax walba arrintan la socoto. Falka qofka lagu haya ama caddeynta ah ayaa waxaa lagu ogi karaa dembi. Marka waana la dhihi karaaho dad ciidamo la laayo ilaa haddana ay dowladda ka tacsiyeeno, ay dowladda raaligelin ka bixino, dadkooda inay xaraaqeen ay u aareen, taa way dhici kartaa. Marka arrimahaasi arrimo badan ayaa laisu keeni karaa. Shabaab baa meesha ku jiro deegaanadaas, faryahan dhaqdhaqaaqooda Gurceel iyo intuu dhexayso. Marka sheekadu ma sahlan. Dadka haddii aan usoo noqono dadka dalalkan sharciga kule ee degan ee habeenii maalin dhibaatadaas ka shaqeynaya iskorkeynka bulshada, haddii aan dib u qoraansano sow dadka ugu saaran oo kiiskaas dacwooyinkaas ugu soo hadda Brazil, dad baa Ingiriiska jooga oo arrintaas aad ugule ugu waran la yidhaah Maxamed Cali, ninkaas waa ninka lacagaha aruuray iyo islaan kaleoo la yidhaahdo Faadumo Kerida joogta. Marka dadka noocaasoo kale oo lacagaha u aruusha inay dadka Soomaaliyeed isku hor keenaan, shuruucda adduunyada dalku, maadaama Ingiriisku yahay wadamada dhaqaalaha u badan ku bixiya, in wax laga qabto oo aan dacwo dadka jaaliyada Soomaaliyeed iska kaashadaan si looga hortago amni darro dalka. Maxaa waaye Ingiriisku xogta wadamada deeqaha ku bixiya sida Soomaaliya nabad noqon lahayd ka mid yahay, in isla Ingiriiska laftiisu dhibaatay laga abuuro iyo Kanada, ma tahay wax wanaagsan? Soosama ah in laga hortago dacwo lagu oogo si aana dadka Soomaaliyeed dhiiggooda loo daadin. Waa wax loo baahan yahay oo arrintaasi kulli looyarada iyo xuquuqda lisaanka lagala shaqeeya arrintaasi, si loogu wargeliyo dhibaatada ee dadka lagu haayo, si loogu wargeliyo nimankan abaabulayo sida Ruwanda iyo Burundi colaad sokeeya abaabulayo, oo maalin kasta la soo taagan, subax habeen iyo galab la soo taagan, dadka noocaasa dadka laaya, ha la laayo, ha la isbaabiiyo, hebel baa wax dilay, ha loo aaro. Marka dadka noocaasa in sharci lagu soo oogo oo la dacweeyo waa wax oo aad iyo aad ay Soomaalidu u baahan tahay, si ay u yaraato dembiyada dalka iyo dadka laga gelayo. Soomaaliya waxaad arkaysaa nin 49 laaf ugu jiro colaadda iyo dulmiga oo u horeegaya. War dalku waa la xukumaa, laakiin waxaa lagu xukumaa sharci, dalka waa la xukumaa, Soomaalinima lagu xukumaa. Marka dalku inay ayaga qaas isistiyaano, inti kalena hala laayayna dhahaano, micnaha waa waxyaalaha aan keeni karin oo bulshada iska hor keenayso. Marka waa dembiilayaal u baahan in lagu soo oogo, xeer ilaalintana loo gudbiyo arrinta dalalka ay joogaan. Haddii aan godon qowlka labaad, brother, waxaa jirta in madaxda ama mas-uuliyiinta isu sharaxaya xilka madaxweynaha inay shiray yeesheen ay ku magacaabeen guddiga amniga la yidhaahdo uu madax u yahay Jarnaal Indha Cadde. Arrintaas maxay dhalin kartaa? Arrintaasi maxay keeni kartaa? Horeysa wax u dhici jiray ma tahay? Hubaalinta siyaasadeed maxay ku tusinaysaa adiga waaye arrimada la kaashanayo? Arrintaana wejiga ay soo wadaayo muxuu kula muuqdaa? Xaaladda dhabtaa soo socota sibxaas leedahay. Wallaahi haddaan axmed aan arrintaasi waa arrin murugo leh. Taa waxay ku tusinaysaa dalka inayna dowlad ka jirin. Taa waxay ku tusinaysaa dowlad hanaan dheer ama fikir dheer dalkan inay sida horumar lagu gaari lahaa aysan ka jirin. Taa waxay ku tusinaysaa daciifnimada dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah maanta in maanta magaalada Muqdisho 2 kiiloomitir dad isku jiro, inay maanta 2 guddi doorasho kala leeyihiin, 2 taliye ciidan ay kala leeyihiin, 2 taliye amni ay kala leeyihiin, ciidamo qaas ay kala leeyihiin. Marka taas waxay ku tusinaysaa fashilka siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku fashilmay siyaasaddii dalka, oo ku hogaaminayay 4 sano soo socoto.
burburin habacsanaan uu kala kulmay dhowrkii sare ee lasoo dhaafay dimuqraadiyadan curatay ee dalka laga dhisaayey ee uu micnaha dib u dhigay. Saa la socoto xal sheekhna ma dhicin, sheekh shariif ma dhicin, cabdulaahi yuusuf ma dhicin, ma dhicin maxaa la dhahaa madaxweynihii ka horreeyey cabdiqaas salaad xasan. Marka tan waxay ku tusinaysaa burburinta iyo daciifnimada dowladda ee maxamed cabdulaahi farmaajo oo maanta aad arkaysid magaalada muqdisho in ciidamo kala gedisan, in guud doorasho kala gedisan. Marka waa maamul xumada asaga haysato, aniga aan qabaa in dhacadana kulli cabidisu ma sahlano. Waa nin in muddaa taliye ciidan ahaa, in muddaa muqdisho ka dagaalamayay. Marka halista dalka ay u baahan tahay in laga badbaadiyo siyaasadda dowladda ay hadda ku wada ee ah anaa isdoortay, anaa guddi magacowday, anaana dalkan micnaha maanta wax shaqaynaya maaha. Marka siyaasad xumadaas ayaa keenaysan qaba aniga ee ah inuu keligii taliyanimo dalkan inuu ku hogaamiyo rabo Farmaajo iyo kooxdiisa. Hadaba yay maxay okay, haddaana kale u gudubno, imisay qaadan kartaa, imisay qaadan kartaa isku dhibaato, imisay qaadan kartaa isleedahay haddii ciidamadii dowladdii xilligeedii dhammaaday muddadii dhiman maalmo 50 maalmood wax lahameed ay tahay madaxweyne xilligii ka dhamaanana baarlamaankii expire ruxanayo, maxay xalka imaan kara oo hadda muuqan kara muxuu yahay? Walaa waxa muuqan karaba waa dadku waa u wada muuqdaan 8 Febraayo maalintay dhammaato dalkan haddaan xal loo helin ama beesha caalamka ayna si toos usoo fargelin. Farmaajo adeeggii wuxuu wadaa adeerkii maxamed siyaad barre ahaa in ninkan dadkan la xukumi karo oo wax rabo uu ka samaysan karo, guludu siyaad la qaadi karo, waxyaalahaas ayuu qofkan ku rajis garaysan. Laakiin kama fikirin meeshaan inay tahay cadaab, meeshaan inay tahay naar, meeshaan ay 30 sano magaaladan maldhac dagaal ka socdo taa kuma fikirin. Marka halis xooggan baa ka soo socoto ah magaaladan ee shaqalalaa siyaasadkii ugu xumaa ee laga dhaxlay 20 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Marka waa fashil ee fashilantay dowladdii maxamed cabdulaahi farmaajo ee layslahaa. Dalkan waxay gaarsiinaysaa doxora, dalkan waxay gaarsiinaysaa Soomaali israbto, dalkan waxay gaarsiinaysaa wax ka bedelan waxyaalihii hore loo soo maray. Laakiin maanta waxay ku celisay dagaalka 1991-26 bishii Janaayo ayay ila muuqataa, waana khatar u baahan hadda in laga hortago. Rajeynta laga qabo markaas leedahay waxaan waxba siyaasaddan caalamku waxba ku qaban kara. Rajeynta laga qabo hadiiba madaxda dal ku sarreysay ee lumiya shaqadii loo igmaday maxay isleedahay, maxaad isleedahay oo aad leedahay rajeynta laga qaba in arrinta wax laga qabto ay noqoto bal in doorasho loo dareero? Waxaa loo jeexi doonaa maabki hadda koor Soomaali loo jeexay oo dhahay oo maabki la lahaa maabki ama maarata ii sheeg maxaa dhahay roob maabki hadda koor hore loogu jeexa loo jeexi doonaa? Wallaahi Soomaaliya wadada ay ku socoto I believe it Soomaaliya waxaa loo celi doonaa siyaasadii ahayd maxaa la dhahaa kumeelgaar. Siyaasadda ay hadda ku socoto saa isma maamuli karto waay. Micnaha aniga siyaasadda waxaan u arkay ninkan inuun ismaamuli karin, ninkan inuuna micnaha taladii ummadda ka rabtayna uu samayn karin, ninkanna horumarkii la gaarayna inuu burburinayo. Marka beesha caalamku ayagay lama mid u tahay in hanaankan hore u socday inay burburiyaan ayna waxba ka qaban, iyo in dalkan uu galo micnaha qalalaas siyaasadeed xun oo keeni kara in marka qoryaha la isku qato. Aniga waxaan qabaa siyaasadda madaxweyne cabdulaahi farmaajo umadda ma keenaysa, ummadda ayay kala diraysaa. 4 yar oo ilmo adeertiisa ah inay hoteelada tagaan ay waa ku taageersanaha dhaan, sidaa madaxweynuhu kuma noqon karo. Madaxweynuhu wuxuu ku noqon karaa shacbiyadda dalka, doorasho xor iyo xalaal inuu qabto, guddigan uu ku madax adeegayo oo nimankii shalay madaxtooyada ammaanayo shirarka meel walba ka qayb galay, iyo nabad sugudiisii iyo ciidamadiisii iyo dadkii Facebook 4 sanaan ku doorana dhahaya mar kale inuu bulshada yira kuwaas baa idii cadaalad falaayo. Micnaha waa waxaan bulshada qaadi karin, waa waxaan hanaanka orashaan ku dhici doonin. Marka ninka madax adeegaasi haddayna beesha caalamka soo fargelin,
soomaali maanta meeshay gaartay meel ku xun ayay gaari doontaa. 1991 ayaa noqon doonta iqarso. وكلامها إلا برنامج سلوك قبل شيء الله يعزك فلغيت هذا إن شاء الله شعبك سواني أنت كل ديرنا وما صرت أدي على كلامها إلا برادر كلامها إلا هل كاس أو حكوا سعينا كراي أو برنامج قبل كا فرق نقلب فرقينا إن شاء الله بس سؤال شو ماشي تغير عيتا شعبك سواني أنا ما تدبوا نغنى ماشي أن شاء الله تغيرين أو كوس مرة أو قارنو إن رجالات السياسة ما تمرسوا دارك دورشين سكدي إن شك وصف فورو إن أي نقطة إن وقت كده ما توي تاي حلقة حلقة يسكر أي هان جزدي حكومة أما جيل جيت البرلمان كوسط دياسات وجيل جري هذا بس وعشان عن سويدين لو حتى ضد الصوماليات وايد ضد كو أجرم أما كسر مي هناك أي كو دورتين دولة دي تازو أركينو إن ها عبد الله فرماج ونغي لموت نقص سويدي هن أركيني إن مهلو أنا أركينا مروبا إنه دبلج لتش صابت وليه asoo gudiyo aan dadka Soomaalida tali kirin isla markaasina aan bulshada Soomaali aan raali ka ahayn inuu magacaabo asigoo raba mura siyaasadeed inuu geliyo ama qaqal siyaasadeed uu dalka uu la mataanado haddaba dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay in aan amniga iyo nabadgelyada qayb aan ka qaadano isla markaasina aanu noqoto in aan u dalkeenu in daareeyo jibin waxaanu soo naay in maaxda dadka saaxiibtiisa uu horeeyo cali daacun uu lahaa aniga oo iga yaalan qodis deg wato كلام جد أنا جو حن وجد جينا ذلك الصوماليين قيمة ذكر دون إن أي كد دكتور هذا إن ذلك دون أي إن ذلك مقارنة مدرسة كان على رشاد يرفع شادو يدد سلاي أما ذل الدروب إن أي تاي وح عن ذلك الصومال قال كر صمر كاسين أي نجع على دون ثانو نو حركة إن إفعال هاد صلا يرادك صلا هي كوا عن قرحونين بل مركان إن شاء الله وحن رجينا إن عن ذلك الصوماليين aan qaybtooda aan ka qaadano aan bal insha Allah aan siino si aan qayb u qaataan barnaamijkaasi aanu dadka garadka ee dadka Soomaaliyeed inta badan waxay u arkeen walaac inuu mar maalinta ka dambeysa walaac sii badanayo dadku arkeysa inay ka walaacsiin ay tiinka dadka Soomaaliyeed aan arkeen in walaal badan qof oo dadku xagalka ee bulshada munkeeda ay walaac badan iyo ay ka muujinayaan walaacasi waxa keenaya habdanka runtii aanan qorxoonayn iyo waqtiga ka sii dhamaanay xukuumadda iyo walwalka siyaasadeed oo sii ziyaday qaybaha kala duwan ee bulshada qof walba walaac ka muujinayso in uu fashil uu ku dhamaaday maxaa Cabdullaahi Farmaajo hawshii loo ogmaday ay doorashada iyo aan arkeen amni darada ciidamada dhexdooda ka marka ka qaybgala uu reeyay markii horeysa halo assalaamu calaykum halo وعليكم السلام عليكم السلام عليك كسر دو سبعة ودين تي في الله عيسى مركو الرئيسة أدو ما عادي هلك جوت أدو إن شاء الله حسين أنا ما جاي وحال يرادا محمد فارح عليو حال أها محمد كمير أها فلكيش هوري حوك دلك سوماريا حلو بدل أنا كسر قبطي أوانت إذا بنترينا وهو ماستر ديجري أو بنتري سارس هذا لو هنجوجا مجال ذا تورنتو كندا مجال ذا تورنتو كندا كورنالو دتك أوير قليل كا دلك عصو برتاي يا كميتها يا هذا النول رمتين اللي جفا يسن كارو أرت مركورس وكايا ما علنيا ما ده ما برامج كنا عواد غيب كتاي وكايا ما علنا ودك أو هناك سياسة ده وصار الجهة أنا اللي هو بنت الأعرى يسوفو صارتي waxaan jeclaaleen markii hore isma daba tahay sarkaal sare oo waliba dadka soo saraakiil badan dalka soo saaray waxbarashada isku xirka dawladdi iyo tababarkii ciidamada qaybta weyn ka qaadinaa tahay waxaanna barbarka hore isa anagoo jecel inaad faafayeen ama dareenka aad ku galay markii aad maqashay saraakiil Soomaaliyeed ayaa la laayay maxaa ku galay maxayse abuuri kartaa arintaas maxaa sababa is leedahay qayb si tan saameynta ay dhali kartaa maxay tahay hakeysa markii hore ka bilaabatay seesu qiyaasi kartaa in arintan ay arin uguba ma tahay mise waa mid hor u dhici jirta assalaamu calaykum hawaay aniga waxa aan taa u sheegi kartaa janana u sheegi kartaa korneel u sheegi kartaa garaadaha maanta waa qiimo beeleen waxaana qiimo tiray maxamed abdullahi farmaajo qiimo tiray janaku yani ma dir ugu faani jiray hadda waxay tahay ma jirto korneeladii iyo waxaas waa qiimo beeleen laakiin aniga waxaan maanta ku faanaa waxaan ahay inaan leeyahay aqoonta ugu sarreysa ee qof
ciidanka Soomaaliya hore u jiray ama hadda u jiro oo ka gaarin aan ka gaarin ma sha Allah Allah ku xubaa ana hay saraakiisha farakutriska naam waanta fiican oo ciidamada leh oo ciidamada soo dhisay ayaana kamid ahay marka hadda maanta aniga waxaan rabay inaan ka hadlo waxay ahayd oo ii qorsheysan inaan ka hadlo beenta lugaha aan lahayn ee la soo dhoodhoobay ee loo soo dhiibay madaxanti dhowrka guud ee dalka loo soo dhiibay beentaas inay sal iyo raad meel la ku lahayn ayaan rabay inaan ka hadlo dad ciidamadana hadda loo lahay arrintaas runtii mugdi weynaa ku jiro baaritaanaana weli ku socdo marka baaritaan aan naftikeyga hayaa ma rabo inaan ka hor dhaco baaritaankeyga marka taas waqtiga kale oo ku xiga waqtigan ayaan ka jawaabi doonaa Alla ciise waa maasantahay ka hor dhaca ma rabo braw Alla ciise waa maasantahay wax gacanta baaritaan ku jiro waa maasantahay war waxa rabnaa bal inaad u gudubto arrintan jawiga siyaasadeed ee dalku jihada u jeestay hubanta la'aan ayaa muuqata waxaad arkeenaa in madaxdii dalka ee mucaaradka ah ee dalka madax usoo ka soo noqday ama kuwa doona inay madax noqdaanba ee leeyihiin ay ku mideysan yihiin madal la yidhaahdo madasha musharaxiinta madashaas lafteedu walaac badan baa ay ka muujeen amnigooda xataa waxay samaystay saraakiil ay magacoodeen arrintaasu marka iyo waxyaabahan beenta oo dalkii shuruucdiisi la burburinayo oo u horreeya maxamedullaahi farmaajo aad arkeenaa inuu habdhaqanka aanan lagu arkin madaxda dalka soo martay oo xilligan oo kale xilliga doorashada markay tahay lahayn jiray xildhibaan lahayn jiray iyadoo waqtiga uu ka dhimaya 10 maalmood in taasi ay tahay karti darrada taasi maxaa ka fili kartaa maxayse sacabka soomaaliyeed nijabka sacabka niyadda dadka soomaaliyeed maxay qabaan aan leedahay mudane wadani t v aad horta u mahadsantihiin inaad soo xiriiriseen wadanku maanta khatar weyn uu ku jiraa khatar aada weyn uu ku jiraa waxaad ogtahay yacni wadankeena 4 sano kabacdiba doorasho inay ka dhici jirtay laakiin afartan sano ugu dambeeyay sanadkii hore aniga meeldan haddaan kasoo bilaabo aqlabadii ugu dambeysay marka xasan sheekh iyo sheekh shariif ifii allah fiiriyo waa si fiican ay ku wareejiyeen iyo farmaajo lagu wareejiyey hogaaminta dalka si fiican oo dhibaato lahayn oo dagaal lahayn lagu wareejiyey laakiin maxamed cabdullaahi farmaajo markuu arkay in shacabiga soomaaliyeed uu nacay in dowladaha adduunka oo dhan ay maamulkiisa naceen wuu ka rajo dhacay inuu soo naqdo mar kale uu naqdo madaxweyne ku noqdo si sax waxaa loo baahnaa waddankan inuu ka sameeyo doorasho xaq iyo xalaala oo daha furan oo dad ku tartamayo iskaraali isaga yihiin ayaa loo baahnaa taas wuxuu ogaaday haddii saas dhacdo inuusan guulaysan inuu ogaaday inuusan madaxweyne waddanka naqan inuu ogaaday isla markaana waddanka wuxuu ku jiraa dambiyaal waaweynuu ku jiraa oo ay ka mid tahay dad la dilay hantii la boobay ayaa badan ay ku jiraan marka suu taas marka u sameeyo u baabiiyo wuxuu rabaa waddanka dagaal inuu kariid uu rabaa waddanka inuu dagaal sokeeye kariid uu rabaa inta arrimahaas ugu mashquulsan oo dadku isdagaalsan yihiin ayuu rabaa inuu ka dhoofo ma oga meel kastuu tago in lasoo qaban kara ma oga waddankan billions of dollarsaa ka maqan meeshuu geeyay lama yaqaano dadaa la dilay oo lagu dilay matalana lagu dilay jubbaland lagu dilay waxaa lagu dilay galmudug lagu dilay meelo badanaa lagu dilay marka waxaasoo dhanaa qoortiisa saaran uu ka cabsanaa marka wuxuu rabaa waddanka inuu dagaal kariba ka caro xagga aniga arrintan ka hadli rabay waxaa waaye walaalayaal aqliga saliimka wuxuu noo sheegaa marka qof madaxa loo dhiibo jago loo dhiibo oo loo dhiibo xafiis loo dhiibo taa qofku ma ibtis ma haysanaye marka laga bedelo in la sameeyo xil wareejin sax oo ku sameeyo madaxdii kale oo xil kale wareejisa xil wareejin la sameeyo loo baahan yahay aniga la hadlaa nafsigeyga xoog dhaqso maadaxeed oo badan aan ka soo qabtay
mid walba marka laga wareejinayo qofkii ma aragtay aan ku wareejinayo xil aan siiyey xil wareejin buuxda laga wareejiyay aan ku siiyey markaasna madaxda horteeda kula seexanay oo kula tagnay xasan cali qayre oo ahaa ra-iisul wasaarihii waddanka saddex sano ee barka ahaa markii arrimo jira awood uu xilka iska wareejiyey asigoo shacbiga soomaaliyeed iyo dalkeennaba u naxayo waxay ahayd sharciga iyo dastuurka loo qoran waxay ahayd asiga iyo wasaaradihii iyo wasaaradihii la shaqaynayaba inay maamulka sii hayaan inta laga soo magacaabayo madax kale taas waa loo diiday farmaaja u diiday markuu diiday wuxuu keenay nin uu xaqdarre ku keenay oo jago aanba dastuurkeena ku qornayn au ku magacaabay oo maadi guuleed la yiraa jaqmaba ku qornaba dastuurka kusiman baraaminister maya ku qorantaa ma jirto arrintaas waxay socotay laba bilood kabacdi uu baraaminister magacaabay baraaminister cusbaan loo keenay roble oo nin fiican oo aqoonyahan ah wuxuu dalbaday in ra-iisul wasaarihii ka horreeyey xilka uu kala wareego waa si saxna lagu wareejiyey xilka xasan cali qeyre oo ra-iisul wasaarihii hore ahayna saddex sane bar ahayna wuxuu codsaday inuu xilka asigu wareejiyo uu baraamijisku cusub ku wareejiyo laakiin nasiib daro waxbaa la qarinayay labadii bilood oo baraamijisku cusub la magacaabayay waddanka waa ka dhacay boob dhaqaala la boobay waxyaala badan booba ka dhacay waxaaso dhan waa la qarinayay waa loo diiday baraaministerka inuu xilka wareejiyo markaas waxaa waaye waxaa wareejiyey maadi guule waa lagu kala tegaymaradigo halkaas ii jooga haddiiba adiga shalayshalaba haddiiba loo diidaba inuu xilka wareejiyo wax alla wixii mas-uuliyad ahaa soo dusha saaran mayso ciddii hor istaagtay maadaama si bayaana uu coosaday inuu xilka wareejiyo lala xisaabtamo xisaabta kaas qofta shala diida haddaan kula xisaabta haddaan xisaabka haddaba keena see looga aqbali kara aqliga saliimka beeli kara ma jiraan waxaas wax jiri kara maaha mar haddii la xisaabiyo oo lakala xisaabto la kala waxaysto xisaab kale lama keeni karo waa qalab dhankaa hortiisa taas waxaa waaye wax allaala wixii gadaa laga keeno qofka ayaa ka mas-uula waxaana qarinayeen xisaabihii lakala dhacay ra-iisul wasaaruhu hadda jira roble soo lamadihii kale xil wareejinta wuxuu kala wareegay ra-iisul wasaare kale ra-iisul wasaaraha kale asiga xisaabu ka dhexaysa meesha xisaabumaba taalba lagala xisaabtamo hase ala kheyre maadaama horeba loo diiday bay xilka wareejiyo ama uu sii hayo shaqadiisa ku tog maya adiga hafkeeri waana u wareejiya anu laakiin kee xasan qaad calaqeeri way ka wareegtay ma farmaajaha ku wareegto ama maadi guulada ku wareegto waxa qalad ka dhaco ayaa ka mas-uula waxa la qarinayana waxay ahayd qaldaad ka dhacay muddadii u dhexaysay ra-iisul wasaaraha cusub iyo kii hore qaldaad ka dhacay iyo hantidii la boobay iyo dhibaatadaas ayaa la qarinaya marka hadda lafteeda soo lamanayga boorqaris waaye tan lafteeda waxaa la doonaya dad waa arrin siyaasaysan oo la rabo in carqaladii dalka iyo huwaan la-aan dal ka jirta lagu sii kordhiyo dhibka waddan ka jiray lagu sii kordhiyo carqalad siyaasadeed iyo dhibaatooyin iyo cabsi laga qabo doorashada waa kuusoo wadaa anti dhowraha wuxuu ku dhawaaqay wax loo soo dhiibo ku dhawaaqay ayuu ku dhawaaqay ku dhawaaqay adaladaasna mar hore ayay waxay ogaayeen shacbiga soomaaliyeed in hanti dhowruhu uu foolana inuu foolo ku jiray muddo dheer dadku waxay ka war sugaayeen wati uu umuli doono wati uu umuli doono sugay waxa la sugaayo ehed marka wuu umulay laakiin cid kale waxyeelay ma jirto im sorry wiil yaroo waxa waaye aad maaragtay marka aragtay muuqaalkiisa aad ay ka muuqato mustaqbal fiican inuu leeyahay waxaa loo dhiibay jago fiicana loo dhiibay inuu nin aqoonyaana yahay ka muuqato laakiin sharafkiisii uu baabiiyey wax uusan caddayn karin oo sharafkiisa wax la yeelayna ayuu ku dhawaaqay intuu jiray hanti dhowr intee jirtay
markii arrimahan ay dhacayeen oo ra-iisul wasaare hadda la keenay iyo ra-iisul wasaaradii horeba loo diiday inay xilka isku wareejiyaan loo diiday waa intaa jirtay intaa jirtay markay maam aaway wixii la dhacay labadii biloodo oo u dhexaysay ra-iisul wasaarihii hore iyo ra-iisul wasaarahan wixaas u dhacay aaway aaway maxaa usoo sheeg weyse waxaa loo muuqay bangiga lagala baxaa jiro oo toosa waxyaala la dhacay oo hantii dibadda la geystaa jirta waayaa uu sheegay weyse hadda hadda weyse marka hadda maahan xasan cali khayre keliya wuxuu rabaa inuu madaxda la tartamayso oo musharixiinta u ah halka madaxweynaha inuu mid walba cambaareeyo oo mid walba been ka sheego maalin wada xasan muxuu haystay xasan sheekho maalin wada haystay oo been ka sheegay hadda xasan cali khayre waaye waxaa ujeedada uu ka leeyahna waxaa waaye waa arrimo siyaasadeed laakiin shacbigu waa ogyihiin shacbigu waa ogyihiin waa ogyihiin meesha caalamku waa ogtahay marka waxaa waaye arrimahaas arrimo soconaa ma jirto ma ahan waxaa waaye ninka la yidhaahdo maxamed cabdullaahi farmaajo dalkan wuxuu ka soo wadaa dagaal sokeeye asigoo nabada inuu ka taga barabiyo dagaal sokeeye ku rabaa waxaa waaye baxsad waaye wuxuu hantida qaranka ayuu dhacay not only hanti dad nool ayuu dilay dowlo dhan u baabiiyey waxaa waaye maamul xumuu sameeyey waxaa ku socoto maxkamada ku socoto ma oga asigu isma ogo laakiin waxaa ku socdo baaritaan asiga u ogeyn ayaa ku socdo meel allaal meesha hageystay waa lala socda haddii aan dhan kale usoo gudbo haddii aan dhan kale su-aal kale kaa weydiiyo haddii cabdimaxamed abdullahi farmaajo uu isku dayayo inuu madaxdii ka horreysay ama madaxda hadda la shaqaysa ama madaxda xasan cali khayre kamida u cadheeyo asaga u ku shubto doorashada asiga ismagacaabo ku shubto ma isleedahay meel xukumay dad xukumo ayuu heli doonaa jago saas ayuu jago ku haysan karaa soomaaliya oo la ognahay in xoog iyo itaal dowladdii maxamed saad barre ogeyd oo awood badan aynay jirin ayaa dadka xoog ku maamul weyday marka see ku soo geli kartaa hanaankii hadda ilaashanaa ee bilowga ahaa ee doorashada 4 sano qofba mar loo dooranayay inuu carqaladeeyo xoog wax ku maamulo riyada saas dadka ku riyoonaya male hamiga saas qaba maxay kula muuqataa waxaa waaye runtaa kuu sheegaa intaasba ma laysla gaarayo intaas laysma gaarayo waddankan soomaali ka sokow wuxuu ku jiraa amnigiisa iyo inuu soomaaliya dowladnimada la sii jirto iyo hantida ay sii jiraan joogitaankeeda sii jiro waxaa ka mas-uula united nationka ka mas-uula waxaana joogo waddankayna joogaan wax walbana waa u jeedaan cid ka yeelay ma jirto maxamed cabdullaahi farmaajo inuu waddankan ka dhido dagaal cid ka yeelay ma jirto sababtoo ah dowladaha soomaaliya taageero oo waddanka joogo waddankaa dhaqaalo badanaa uga baxay billions of dollara uga baxday maraykan keliya waxaa uga baxday more than 5 billion dollara uga baxday ingiriiska sidoo kale dowladaha oo maaragtay oo taageerada soomaaliya sidoo kale marka ma yeelayaan in soomaaliya si oo yacni hal qof oo si u geliyo dagaal u geliyo ma yeelayaan marka laislama gaarayo inuu qasab ku qabsado iyo waxaas laysa gaari maa mana laga yeelayo ma laga yeelayo mana laga ogolaayo soomaalina ka ogolaan mayso dadka soomaaliya maaragtay oo taageerana oo qarashka oo lacagaa badan ku bixiyey oo dhaqaala badan ku bixiyeyna kama yeelayaan marka luis kalaama daraynin this is waxaa waaye wax oo u suurtagelayn waaye waana lala socdaa cid walbana waa lala socdaa nin kastoo wax dhacayna meeshuu hageystay waa lala socdaa meeshuu wax ka fuul accountkiisa lala socdaa saasaa loo xiraa saas aa loo xiraa meel alla meeshuu tagana waa laga soo qabanaa waa la keenaa maxkamadaa la soo saaraa maxkamadda waxaa la geynaa ICJ International Community Justice aa la keenaa waxaan rabaa markan haddii aan dib u noqono doorashadan doorashadii ka horreysay xilligan oo kale waxaa diyaarsanaa markii waqtigan oo kale 2 bilood ay ka dhinteen waxaa diyaarsanaa xildhibaanadii xildhibaanada kale bedeli lahaa waxaa diyaarsan howl hufanaa socotay gobollada dhan doorashaa ka socotay
hadda wax dhaqaaqa uma muuqdaan ma laisdhiba ma imaan kartaa in mudukorosi jadwalka ugu jiro waad aragtaa xildhiba guddiyo uu soo doortay guddiyo la aqbali waayey ayay noqdeen weli waxaad mooddaa in aad dhadhaaq siyaasadeed inuu deysan tahay oo dhadhaaq siyaasadeed uun xoog le uunana socon doorashadii dhadhaaqeedii uusan socon ma la dhihi karaa talo meesha waxaa ku jirta ama muuqata inuu maxaa cabdullahi farmaajo muddo kororsi iyo wax lamida uu lasoo xaadiro taasusi lafteedu muuqaalkeedu ku muuqda inta marjadaasi ma muuqataa maadaama mar baarlamaanku laftiisu ka dhawaajiyey inay xilka sii hayn doonaan ilaa baarlamaan kale lasoo doorto baarlamaanku laftiisu halkaas uu waxay kula muuqataa marka waxaa waaye arrintaas waa clear safiirka maraykanka maanawood si toosa ayuu ugu sheegay waxaa lagaa sugaa doorasho waktigeeda ku dhacdo daha furan oo xaqii xalaala oo aan lisraaliskiiha lagaa sugaa adiga amaraa lasii mana ku dhacyo waxaa waaye doorasho saas haddee dhacdana maxamed cabdullahi farmaajo ma soo naqanayo asagoo madaxweynaha waddanka mar kale kama naqanayo mana dhicinba laakiin asagu wuxuu qabanqaabina inuu isku diro dadka maalina hadalkiisa waa maqlaysay yani maamulkiisa ku dhawaaqeen dad kaltirtaba ila dilo waana markii horeyso siyaasi soomaaliyeed si cadaala u sheego arrimadii arrima diineed dadka lagu dilay adduunka kama dhicin ani ninka yiri ma afka iska yiri ma eedeenayo wax loo soo dhiibu yiri ninkaas wax loo soo dhiibay uu sheegay laakiin ninka waxaan wato raalligna ka ah waa farmaajo wa marka hadalka hadal yar ma ahan wax ashinuu ka sameeyey ma jirto wax ayuu ka bixiyey hataa waa qaldami karaa abologis uu ka bixiyey male ummadda soomaaliya uu ka raaligeliyey hadalka hadal xun uu ahaa uu laga raaligeliyey ma jirto waa lagu siin dacad yahay marka waxaa waaye asiga ayaa waxaa dhan asigaa wado waxaa la yidhaahdaa waabaabahayo haddii yani aabaha gurigu uu inta gurbaha soo qaato uu gargaraaco garaaco ilmaha iyo naagaha guri jooga waa iska nikinaya marka yani waxaa waaye hadduu asigii in wax dila raali ka yahay kuwa hadila jiray aawe oo qoryo haysta kuwa rabaan inay wax dilaan aawe waa say rabeen waaysay rabeen waay marka waddan ninkaasaa waddan iyo dad iyo shacbi ka fikira this guy waxaa waaye waa criminal waddankan in laga qabto u baahan yahay soomaalidu inay feejignaato u baahan yahay hadalka hadda uu usoo dhiibay hanti dhowraha usoo dhiibana waxaa waaye aada ugu xumahay wiilka dhalinyarada oo mustaqbalka fiican leh oo soomaaliga inuu waxyaabaha noocaas ku dhawaaqo oo la ogyahay inuus asiga uusan waxaa sheegini wax loo soo dhiiba ay tahay aada uga xumahay laakiin waxaan dhihi lahay hadda hanti dhowro saxa tahay iska dhaaf wixii kale inta kale iska dhaafe bal labadii bilood oo farmaaji ka maqnaa oo mataqaanaa xasan cali kheyr ka maqnaa uu iska casilay ra-iisul wasaaraha iska cayde intii la dhacay soo sheeg laabis intaas laakiin intaas haddaad garanweysa waxaad garanaysa ma jirtee iska aam sharafkaada waxyeelaysay dhibaataa isku keentay dadkiiaa lagugu diray war dhaxa waayo hal cabdullahi farmaajo intuu joogay oo u xalka hayay meeqa qofood oo madaxa uu inta ku meel gaaray oo laa dabada uga dhaftay shacbigina uu ku diray kow lala saddex afaraa dhihi karaa magacyada sheegsheegi karaa lakiin marale magacyadaa sheegaanin intaasoo dhan waa ogyahay waxaasoo dhan waa ogyahay asigana waxaa sugayso taasoo kalaa sugayso dembi inta la geliyo laa dabada looga dhufto halka laga qaado shacbigana lagu diray taas ayaa imaan doonta waana dhece im sure waa dhece waxaan bal midda kale waxaan rabaa bal inaan fiirno mararka qaar waxaan arkeynaa inay dadka mudaaharido badan dadka soomaaliyeed aan lasoo abaabulin oo xubnaha bulshada rayidka dhallinyarada ay ku muujinayaan dareenkooda iyagoo la qaybsanaya shacabka soomaaliyeed inay marka ay qabtaan ay ka hadlayaan in maxamed cabdullahi farmaajo aan looga baran aanan laga sugin waxa uu ku dhaqmay ay yihiin wax aba yaraatee waxaba yaraa shacabka soomaliyed aan anfacin
marka baqees markii uu soo bulshada ka hadlay waxaanu soo marnay nuuc cusub oo ah in ama oday uu hadlo uu tala soo jeediyo in oday kale laga daba keeno in dhalinyaro kale laga daba keeno warkaas beenaya la yidhaahdo nidaam xun oo aad arkayso nidaam qof aad moodo masayr markii qola hadasho baaq ujeediso qola kale ay leedahay nimankaas nima matalaan dadkii qaash jirjirtay ururadii jirjiray culmadii jirjirtay markii hadlaan ama bulshada rayidka bulshada kale rayid laga dhinac sameynayo nidaamkaasu nidaam habka dowliga ka baxsan oo aad arkayno inuu habacsan ay tahay nidaam cusub oo aan qurxunayn ku muuqataa taas horta maxaa waaye manaa cabdullaahi laf cad oo toogin ku haya sababtoo ah wuxuu hadda sameynaya waxaa sameyn jiray adeerkiis maxamed siyaad waxaa sameyn jiray inuu dadka isku diro odayaal uu lacag siiyo ayaa udaa difaacaan asiga ay ka hadlaan waxyaabaha noocaasi ayuu sameyn jiray sidii oo kale uu sameysama laakiin ma oga asiga ama waa ogyahay wa islawsiina markii soomaali hadda buufina haddii la buufiyo la buufiyo waa qaraxaa ma ogta hawada marka laga badiyo shacbigu markay gacaan oo lagu kaco kuwa hadda la jiro sida maxamed siyaad ba arrintiisa dhacday kuwa hadda la jiro oo lacag inta siiyo saas dhaha intuu yiraa sidii dhaha ama ciidamaha ku jiraano ama odayaal ha aadaano ama dhalinyaro ha aadaano kuwa hadda la jiro ayaa ugu horreeyay kuwa kasoo horjeesanaa waxaan aragnay maxamed saraakiishii la jirtay oo imidkood yani asiga la difaacayay oo dadkii dagaalka markay qaadeen ciidamadii hogaamin oo asiga raxdaysana waayo tan ma la dhihi karaa meelay mataane kiin maxamed saad bare bixintiisii nidaamkii manifesto oo hadda kor soo saaray tan iyo taasu ninkan wuxuu isticmaalaa oo dhan waxaa waaye uu adeerkiis uga daysaday adeerkiisa wuxuu uga daysaday inuu xoog militari iyo cudud militari uu ku qabsado waddanka ku qabsado ku amar taagleeyo yacni marna iskuma dayin si siyaasad fiican oo sidii loo soo dhaweeyey markuu imaanayay shacbiga usoo dhaweeyeen oo kale ah oo siyaasad fura furan ah inuu yani waddanka ku maamulo iskuma dayin wuxuu isku dayaa inuu xoog militari ku maquliyo inuu maaragtay ku maquliyo inuu dadka isku diro qabiilba qabiilka horkeeno qabiilka naftiisa lafba lafka horkeeno odayba odayka hor keeno laakiin marka wax uu ka shaqaynaa ay dhacaan dadkaasoo dhan asigay kasoo horjeesanayo marka laf cadow toobin ku ayaa ma oga ma mudnayd in maxamed cabdullahi farmaajo uu taariikhda wax ka barto dariiqii aabihii adeerkii ku lumay haddii uu hadda tallaabadaas qaaday asigaasoo taasu ma la dhihi karo waa qarasku tuurnimo labaad oo waxaa la dhihi karaa nidaamku asaga laftiisa ku baxay adeerkii ku baxay inuu asagana ku bixi doono fiiri waxaa jiro dadka qaara waxay yihiin masalan qof waa wuxuu leeyahay aniga dambiyahaasaan galaya toobo ma leeyahay ilaahay muu toobo keeni karaa toobo ma leeyahay uu leeyahay rayi weydiina wadaadka fiican wuxuu leeyahay warniyow toobo waa leedahay laa taqniduu min raxmat illahi ya ilahay riwaayad qur-aan ah ka quusanina raxmadda ilaahay ilaahay u toobo keen ya hadda bilaa wanaag inaad samaysa wixii horood gashana aad ka toobo keento midka oo qaldan oo aan si fiican ugu sheegayna war wuxuu leeyahay waxaasoo dembi haddaa gashay naagtaa toos u gelaysaah toobo kuwa filne toobo idkaa behelaysauu leeyahay marka ninkan wuxuu qaatay kuwa dhahaayey toobo ma lihid oo ilaahay ma ku cafinaayo dembigaas dembi laga cafinaa maahan kuwaasuu qaatay wuxuu isu malaynaa inuu gaaray meesha ugu xun waaba gaariye uusan kasoo noqon karin ma ogo hadduu haddeertaan isbedelo oo uu yacni wix qadaadka hore uu keenay ka toobo keeno oo wanaag uu bilaabo oo soomaalida uu mideeyo oo ciidanka uu mideeyo oo wanaag uu bilaabo inuu naqan karo sidii maalintii la dooranayo oo kale oo naqan karo se shacbiga u jeclaayeen u jeclaan karaan maoga laakiin kuwa qaldaa u dhahay war meela kasoo naqata ma joogtiyo tiimbo dhahay kuwaasoo raacay marka yacni ugu dambeyntii anoo jecel inaad insha allah waqtigaada ka faa'idaysto waxaan rabaa nidaamka hadda ciidamadu godood inay ciidamadu ku yimaado oo isku dhacyo ciidamo yimaadaan
sasaantan ma u muuqataa maxaa waaye waxaana keenaa dagaalkii maxamed markii 1991 ay dhacaysay in maxamed sabir markii ciidamadu soo galeen jabhadu soo galeen dalka talooyin badan la siiyey marba gobol imaanay beledweyne soomaa hargeysa yimaade soo galeen waxay soo galeen dhusmareeb waxay soo galeen beledweyne waxay soo galeen jowaar waxay soo galeen balcad waxay soo galeen xamar waxay soo galeen wardhiigle waxay soo galeen siiraay waxay taageen mactoosa rasaasu ay bilaabatay maxamed sabir waa qaadan waayo talo ilaa kursigiisa ama sariirtu seexanay rasaasu ugu soo gasho bila soomaaliya taasuu taagin ka raacay waxyaabaha hadeertaan uusan waataan ku dhaanin karaa adeerkiisuu jil ah hadda fiiri ciidamadii hadeertaan u geeyey u gelageeyo kale ciidamadii gele u geeyey waxaa waaye ciidamadii isku ciidan waaye isku guuto waaye qaarna wuxuu ka dhigay saca gooley uu ka dhigay qofkii boobayaasha cuslaay iyo tekhnikadii kulli wuu ka wareejiyey dad khabiirkiisa uu ku wareejiyey marka ciyaamada meesha joogo hadda gada joogo qaarkood waa iska joogaan waa la haystayaal waay la haystayaal waay mana soo bixi karaa qofkii tekhnikqaarna wuxuu u dhiibay tekhnikadii beebeeyaashii iyo boobayaasha cuslaa iyo wixii uu hantidii iyo wixii u dhiibay qaar waa iska joogaanoo wuxuu kasoo dhaqaajiyey meelihii u deegaanadii uu kasoo dhaqaajiyey laakiin xilay hayaa ma jir saraakiishoodii xilkuu ka wada qaaday waayahay arrintaas ciidanka saas u kala qaybsan maxay dal u firi karaa wuxuu xilku ku wareejiyey saraakiil kale oo asiga si khabiir ahaan ugu wareejinaya marka ciidanka ciidan aan laleeyahay maahane ciidan isku dheeli tiran maahan waxaa waaye ciidan u qaarna hub u dhiibay qaarna saca dooley uu ka dhigay waay marka ciidan naftirkaadaba khatar ku jir noloshoodaaba khatar ku jirtaba kadaaba ay difaacaan waayahay ma la dhihi karaa ninkii oo ahay jiran ahay oo shalay u dhahay maaragtay xabsi uu ka cararayna asigaaba sheegay xabsigii inuusan ka cararay dagaalada uu ka raacay xamar asigaa sheegay waxyaabaha la rabay waxay ahayd keliya inuu xadkii dhaqdhaqaaq ka sameeyo qoolqoolto ka sameeyo kabacdina ay ciidamadan ay ciidamadaa la geeyey halkaas waana usuurto gashay ciidamo badan xagga geeyey ciidamad badanoo xagga la geeyeyna ciidamadii wuu kala takooray qaarabasibuu kaway ciidamaha hadase ciidamada qaran ciidamada qaran isaa soo adeegsaday ciidamaduna beela soomaaliya kala duwan ay kasoo jeedaan meesha mareexaana faraha loo geliyey soo ma imaan karto in ciidamadaas isu dhiibaan kenya ama ayagoo firxada magaa dib usoo galaan dalka ama ay shabaab isku soo dhiibaan taasuna soo burbur ciidankii ama soose lama dhihi karo kenya nacayb kama ahane hubki shacabka soomaali ciidanka qaranka somali lagu ilaalin lahaa ama qaranku iska lahaa ayuu wuxuu ku hubeynaa beeshu ka dhashay si ay hadhow ay u awood ugu yeeshaan ama tabar ugu yeeshaan inay noqdaan beel hubaysan sidii dhaqankii tigreyga oo kale oo ahaa inay hubka deegaankooda ay ku hubayn jirin taasu sawir lafteeda sawir kale ah oo soo bixi kara maa wallaahi billaahi arrinka sargaal ahaan horta kulama talinaayo qof ciidan soomaaliyeeda ama askari ahaado ama sargaal xigeen ahaado ama sargaal ahaadee inuu dowlad kale isku dhiibo ku tali maa wax fiicanna ma ahan ciidamada soomaaliya inay iska hor yimaadiinna oo iyaga dhexdooda ka dagaalamaanna iyadana kula tali maa wax fiican maahan laakiin waxaan ku talinaa ciidamada meesha joogto oo gelin la ysugu geeyey waxaa waaye marti ayaa loo yahay deegaanka ay degeen marti ayaa loo yahay waxaa waaye ciidamadaas inay xaqdhowr u sameeyaan ciidamada isku xaq ay noqdaan ciidamada hubka loo guutada inay guutad tahay ururku inuu urur yahay yani hurinta inay hurin tahay hubka ay haystaan isku dheeli tiran yahay oo qaarna sacboolida laga dhigin qaar hubka loo dhiibin waxaan la talinaa ciidamada saraakiisha iyo saraakixigeenka ee askartaba inaa adinka walaalo ah adinka dadka isugu jecel midka kugu hilbadirinayo ee beri markaa dhaawacanta soo qaadaya dhaawacaada ama meydkaada duugayo oo gaweytada wax kuwada cunaysiin oo walaalka ah waa midka difaaca kugula jira marka inaad midkaas muraalkiisa dhowrtid walaalnimo ka samaysatid aada isku mowqif noqotaan
وأنا فرماجة وقلت لنا فرماجة وعوتها السيجة وعوت السيجة وعوتها بريدي في عورة بس فيه قصة نقلها بس أيوة كش غينا أو يكون نقلها لكن أنا كبريد بس كسكو مجرو مفيس كسكو مجرو أو استوغا أو السوق هذا أو هسكت على عياتهم وإن هذا هو هذا النقطان وآذن كرسوع منا أو إسكو قبيل مجريه أنا كوهاتين إذا ما تين إذا كأسيا أسكو قبيلة نعم مركا إنا الوحيابا قبيلك الوحيابا مرالك بلا الوحيابا اللي كان سرعة إد كستها ولتين أفكار تختان أيا أقول تلنا أنا قوة سرقال هوري وهو يارقا ويمكن هوريلي وإذا ما دي هوري سوال يسي وإذا ما دي هوري آلي آب شطة وبرئة وحاوية تلات أنسينا أكاديمية أكاديمية ما عليك هيدو كيش غيجيك أكاديمية ديقو ما سعنا نقول إيمي أنا مركي أو فوشكي على ناس كذا كالقصري تراكيشي أو أكو برجل تفوش كذا للسو للسو علي أو حبرسيد لميسن لو بعده تري جاسس يتري جوتو يتري ورا لو بعده أنا سحنا بوري سر أنا ما نواي يقول لي إذا أحمد قولي أيا أنا قلبي ترى برس سر أنا سراكين كذا ليش أسرع كذي على اللي جرني تري بوتوين تري أورلو تري جاسس أكو دياري جيرين وأنا كوي دقال كي عارتي وبوليستي قاد لعيد ماذا أمام بلي ما أنا جاري إيد مطقة أنا هب كاد أن هكسني إنه إنا جاري نهب كور عيد ماذا إنه هايانا بس كي جاري سيان كمي دهي ما شاء الله ما شاء الله مرك هبدا ترى عاوة عيد غلق سينا ترى وانا يسير وقدم بيت أو كفا يسير هاي شعب كسو مالين ما حد فرين وقدم بال ودر لي إيه إذا ما ده ما أنتوا فرين وقدم بيت هذا وكفا يسير هاي مرك مرك هو رئيسه وحان أدرى أن ترى أدرى ما له حد سو مالين أنا أدرى ما له حد سو مالين أنا وزير أهل أنا لازم أهل أنا الكستم ما له حكا أهل محل ما أنا أهل وحان أدرها وقفك الشخصية أو مرحلة واتقع أنا عبد الله فرما جوكا أدرتا مدحوينة وإنكس مدحوينة ما هاناي حسن شيخا مدحوينة مدحوينة وكتري شيخ شريفة هاي وكتري عبد الله يسوع هاي واسكد انت عبد القاسم هاي مدحوينة وكتري ميكي اللي يرى مصر وكتري لكن حاهرة أقلقوا هالشقيه أقلقوا هالشقيه شعبي الصوماليين وحان قلت لنا وحيابها وكشتينا مهما عبد الله فرماجو إلي كهرتقان دقال مش شيئا يعني لكن إنا الله السيدين وعورة وذلك إنا جوق جوقيه دقال قيب وعيد باللابان إنا دقال ودن كان مفيال أنت إذا بابي عليك أسكر dadka dibana adinka waaye waan ogyahay banaadir markay hadda ka dhacdo ma dagaal ka dhaco maxamed abdullahi ma jeewilo oo dibana ma guruna oo dibana qof oo dibana ma jirto ilmiisa mareega ka joogaan ku raaxaysanayaan wadanka wuxuu ka qaatay dibad buu geystay asigana diyaar uu qoray amaal askar ah oo weer boo dadka aan diinta baabay soo adinka dadka dadka oo diiman ayaa oo adinka dadka ku noqaraatidi ee sodon sano ka hor baa shaqo kanu ku noqonayaan oo adinka taas ma aanina in leeyahay dulmi uu ku hayo u duqaatay inaan leeyahay ma aan hal iska celiyo laakiin xaq ku jiro oo aqal ku jiro hal iska celiyo Allah isa ma sha Allah guulaysan guulay jalaal maxamed faarax aliyo oo as saraakiish ugu sareysay dalka ma ka soo noqday isla markaasina ahaa kaadir dadka Soomaaliyeed si wanaagsan ugu soo shaqeeyay dalka Soomaaliyeed mar uu asigoo ku sidoo wada kana dadana qaldanayn waa maasan tahay maxamed faarax aad iyo aad ayaan jiraa kaaga mahadcelin aad sharafta badan oo waqti qaaliga aad nala qaadatay aad iyo aad maada ka gaarto adigoo aad iyo aad kaaga mahadcelin
هذا أمة سنتين قال الله ما شاء الله ما شاء الله والمركنا وحن قد بدوناك غيب قال قدام بي أنا قول جعل إنا ينو سراكيشي درك أصول شقيسي مسراكيشي عيد ما قال كسيدا قيبة كل دون إن شاء الله ولكن أحنا حساسية سراكيشي للدلي تذكي مود حماسة أما هو بنت العام دلك صوفه صارتي أنا قول أركينا إن دلكي وهلس قعمه يدو أنتي كوس عطو أنا قول أركينا حلقان حلي كورسنا يهي رنتي أنا سومر إن دلك سوماليت ومنت العام تنو عانو كلا أو سياسة دا وحن لأن هاي دلك سوماليت ما حلقي لور سويد لها لباتوينك لكن وحلقي رنتي شعبك سوماليت إني لباتة ما أنت جتاهي أي عن لوبانين محاوعي كرسون درهار ترهات أبو ارتبا ميت سابتي لإسكالي هابكي ومحمد عبد الله فرماجو حبرانكي قابك الدرن وليمت تاسو دلك سوماليت كو أبو ارتبا كرسون درهو إزديل كاد دار كيونا سراكيشي لدلي وحنا ما له هرية أنا قلت جنادا أنا بعض سمار ودر تي في هذا أنا وحيكون صعطة سيفي لف تي سي سيفو إيه هذا صعطة وانكيا عصير قبلنا إني نعدا المرلوات إيشون لقطو أيضا أي هرية ولا عادي مدة أنا كيان هذا أنا كدي جيني أيضا أي هرية ولا عادي ومحور ميونا أكتين وياي هل كوس رئيسة ما مش ما مش كوس رئيسة أما تريها قول إيه ما قالك سيدا هو الله وحي إيه ما وحي الله دش وصارنا ما هو تريها قول إيه ما قالك سيدا من الحينوم مروا برا عسك عدوش سارن معي أنام كأمني جها قاشرني كان ما قمته وعيا بهن كأوس رئيسة أسيقو دلكو أسيقو ما عليك يا بهن كأسيقو أوس رئيسة والله هو إنه أسيق إيه أو من حنو أوكيه ماشى كأوس رئيسة ما هو عي ماشى أوس رئيسة عيد مضو وتريع عيدك قرب كسيرة ومن حنا وأنا ود أوس رئيسة دي دع ودع هو قل هدي ودع أهرمو عيد كوساب سر أي سمينا مرة ده عيدا ماشى أي أمر كقادني يا ومن حنا وعن جعل الله إنا برمش كير عاور كسان خسوك يقولون وانو أحمد دي دعدا على وبرتان برمش ده والدين يده سمكة سنة وكوكا لقنا سيدة عنو قب برشيدة الله قيب سنة وحيابها مدالك سوما كسو عصبورنا سمكة سنة عن لان هاي الكقد دي قينو حد دالك قطر تقوات يعني سمكة سنة كوع يقلينو ورمارك إني بدا سيدة قيب لوا قادة لا تك سوما لان امو دي ولاين عاور برمش كينو حامرتون نوغا تفتراها دين التي في مستر أحمد على كلاي يو حاكرو مرتين نوغا جنرال محمد فارح اليو وجنرال الصوماليات سبركا سنة معلم كادر أها هارة تابره الصراع شهادة شهادة قصر إذن قلب كسيدة رقيقاتي جمعات أدي هذا نفعلنا أن برامج أغلب